dawadiyal wadaba dhowran dul istaagi doonaa ee u horeeso madaxweynaha hore ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo weli madaxweynaha hore ee Soomaaliya ee xilli ku milgaarka sheekh xasan sheekh axmed labaduba waraaqo ay soo saareen in kaga hadlayeen dhexdhexaadin ay ka dhaxwadeen sheekh cabdullaahi dari iyo weli xasan sheekh maxamuud oo madaxweynaha talada haya hadaba talada ay siiyeen iyo meesha wax marayo waan falanqayn doonaa sidoo kale wafdi hordhac ah oo ka socda dowladda Soomaaliya ee waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta maamulka dalka Ethiopia qodobkaas si weyn baan u falanqayn doonaa waxaan kor dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya xalay bahal kaarta ah oo aada khatar u ah yuu isticmaalay wuxuu booqday safiirkii Imaaraadka Carabta markii uu u tegay uu ka soo noqday wuxuu soo maray ninkii ahaa Muuse Suudiyeel Xow oo xagaa xurguf dhexaysay uu ka soo gudbay suuq uu ka soo dukaameystay fokiskii Soomaalida dhammaan waxaa la saaray marka halka ay dukaameysiga yaa la saaray si Imaaraadka Carabta uu tegay waxaan filiga dhanba soo baabiiyay qodobka aan dul istaagi doono bal qodobka ugu horreeyo aan dul istaagno ee ku saabsan wafdigii hordhac ah ee madaxweynaha ka horreeyo ee Addis Ababa tegay iyo weliba sababta ay u tageen Addis Ababa waxaa ka furmayo shirka midowga Afrika waxaa laga hadlayaa in la dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Itoobiya ama gobolka xiisadda ka taagan in dhexdhexaadin laga sameeyo dhexdhexaadinta marka waxaa la yidhi haddii Soomaaliya ay iman weydo oo halkaas mowqifkeeda waxay ka sheegi weydo waxaa loo aqoonsanayaa inay raalli ka tahay waxa socda danta marka waxay ku kalabtay dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi in la taga weyo marka wasiir dowlaha arrimaha dibadda maadaama dowladda Soomaaliya hadda aysan lahayn wasiir arrimaha dibadeed aysan lahayn wasiir dowlaha arrimaha dibadda ninkii ahaa Cali ayaa halkaa mataqan ayaa tagay muxuu tagay marka Cali Balcad tegitaankiisa marka waxaa waa wafdi hordhaca oo madaxweynaha ka horreeyo madaxweynaha tegi doono halkaasaa marka lagu aqadi doonaa ama waa lagu heshiin ama lagu kala tegi marka lagama hadlayo Soomaaliya Itoobiya hadda heshiisiyey maa maxay isku hayaan horta in la ogaado wey marka hore waxay isku hayaan ogi Itoobiya soo xadgudubtay Soomaaliya ku xadgudubtay marka in la ogaado wey marka dowladda baa meesha mataqanaya imaan doono marka shirkaas ka hor dhicmeen ee xilligiisa ayuu insha Allah ku beegmi doonaa wafuudaas hadda way tageen magaalada Addis Ababa madaxweynihii hore Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya isagana xilli ku meelgaarka sheekh xasan sheekh axmed labaduba waraaqo ay soo saareen waxay kaga hadleen inay dhexdhexaadin ay ka dhexwadeen madaxweynaha dalka haya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha puntland maamulka puntland sheekh cabdullaahi dani waxaa laga dhexdhexaadinayay in gogol nabadeed la qabto in la isku imaado in wax la isla garto inta suurka lagu hadlayo laakiin labadu waxay sheegeen in wax ka socon waayeen filab oo ah in markay la ballameen xasan sheekh iyo wixii ku ballameen ba dhammaan bay u buriyeen waayo kow waxaa ka ahaa in la joojiyo furitaanka dastuurka laga wada hadlo waxa la isla meel dhigo kadib hawsha markaas la galayeen laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma sameyn ee hawsha marka waa guda galay waa sameeyey waa tan dooda ka socota maalinka samataana baarlamaanka taasina waxay keentay inay dhaheen waxaa fashilmay ama fashil ku soo dhammaaday isafgarad iyo weliba heshiisiin aan ka dhex wadnay Sheikh Cabdullaahi Dari iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka Xasan Sheekh dastuurkan isaga ayaa wato isaga ayaa furtay kulli meesha uu ku furay iyo meesha ay ku biirshubatana aan arki doona laakiin saamilayda siyaasadda meel kastoo ay joogaan arrintan si weyn bay uga himaadeen way diidayeen madaxweynayaasha hore ra-iisul wasaaraha hore qof kasta oo han siyaasadeed lahaa arrintan waa ku horimaadeen madaxweynaha Soomaaliya marka danta ugu jirta hadda dastuurka furitaankiisa iyo wixii waxaa weeye isaga laftiisa hanba kaga jira oo soo noqosho ah haddii dastuurka aan meel marinna ma soo noqonayo taasaa marka ku kalifayso in wax kasta oo loo soo jeediyo inuu diido qodobkaas halkaas ayuu matalo ku bisilay madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu tagay uu u tagay safiirka Imaaraadka Carabta ee u fadhiya Soomaaliya tani markii saraakiishii Imaaraadka la diray gaar ahaan sargaalkii u qaabilsanaa wadamada Soomaaliya Liibiya maamashaha Yemen Sudan iyo meelo badan waa Maxamed Mubaarak Al Mansuuri ninkaasi oo gabadfalle xoogan ka soo geystay wadamadaas muslimiinta ee wada ogeyn dhulku sameeyey markii uu dhintay la diray Imaaraad wax ah
ولا حلم وحاكوده الى مدحينا الصوماليه لغه انجليزكه اي عربيه اي لغه ولا غرانيه وكل حد وحين نقطه الدنت مرك ان مدحينا انتو تغوك وقطغو سفيرك اذا مركاسنا وتعسي او تغو كان هذا عرفته لكن دك الصوماليات هي امارات اسمها كران علويه نك سمتنا اوكي واي دينين دولك الدمين ايو دولك هو اه هذيك لفتها الصحيب كبرت نك سمتنا اوكي تعسي مركو حكايه تبدل كلمه مكه مدحوينها ما دام وكالسوري بدن وشعبك او كقبو هذه او تغو سفيراتنا وما ترى كالسوري او كواي دونو هذا قال شاء يسميه مسميه ما هي سفاره او تري وصابحي موسى سودي يصير هي يقول يسوي تري وكو كركرا عيني وكو يدي قرار سعفين وسو قد بي تو كاميسي بوكا كي بقى الضوغي في الصومالي اللي سو قريجي بيجيش كلو قريبيجي حالات هكاس اللي يكر كريجي حالي ان تاسا اللي وضوغي لكن فشل بوكا دعاي مركي امارات عربت ايه يسو قريجي ايه ده مدعينا صومالي ولوكو نسافير كاجاك وكان يجريك بحارك دعضي عريتا بارتا كده مثلا ولا وضع بارتا كان لو وضع يسال لو وضع بارلام بار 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 دانكن وحنو بده كريم به عيد كان واحد دير يا اسكال امارات كان اسكال خري امارات جيس كو حكم الهاب ان عيد كان اسم هوستي كريم تاع السيد كان دول عيد ما دول فرق سوالي او اي هوست ريال يو مشاركة بحيا يان تنس كو هوست ريال اي كو حكي امر قال اسم تيلي هذه ايجو السميه عيد كو دي ويه وانا ايجو بارتان سميستان قاف لو دير اسكو دير لو دي ويه نيكا واحد دير جنسيه صومالي متا بوليها ان صومالي واها لكن وانا ايغا مثلا اي عربستان ايغا تو برتين سي دونا كي يلايين ايغا الى هاين مركا هورتا صومالي دو دور جير او موها اي دو دير كد افتيب الى هاين بالبادي اماراتكو وحي اوتر جان صومالي دو اني بربريان لكن مركز تقل وحسكو ضيان با الى هاين فاشيليا وايو دي امات ضعيفة مسلمين اه قراء اه وضاعت اه يوحير بين اني ما تقنع اي دواتيان الى ما بالبادي دور تشير بسكو داي الامارات كوين بالبادي سوماليد دور تشير وش القول ادك لو دي سوماليد وين بالبادي حتى قرشه دقنا الامارات كو اي ما قرايه قرشه ادك بوها الى ما كسو غاري وكاس ما انت لو صلي داي نيك ايغا تبرتين هولح يودي ما كدرا سو سعودي marka madaxweynaha Soomaaliya marka taayida safar u tagay ee booqashadaasi waa la qariyay laakiin markii imaaraadku dhac oo soo dhigay wixii madaxweynaha ka dhacay inuu u tagay ee xaaladii Soomaaliga kala garinti wuxuu dhanba madaxweynaha Soomaaliya ma naqaan jacaylka inta la eeg ee uu qabo imaaraadka carabta jacaylka inta la eeg ee uu qabo ma garanayo ma hantib ku raacayo siyaan ma wax kale jira ma naqaan laakiin هجد هجد ما ربي صوب حدونتا وانا اكل دوما انت اصلا كوسكو يستحس خضب ادوني ان لو وداو مقال كان لو ودا صاحبي